بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bishii labaad 2024 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid madaxweynuhu wuxuu yiri markii aan arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markii aan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo-aragnimadooda markii aan tixgeliyay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhismaha qaranka markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas'uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran markii aan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay sida hoos ku socota in laga bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xisan kow mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland laba mudane Xasan Axmed Ducaali Macallin wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland saddex mudane Yoonis Axmed Yoonis Maxamed wasiirka wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland afar mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland shan mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland lix Dr. Xuseen Bashiir Xirsi Wahan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland toddoba mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland sideed mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland sagaal mudane Cali Jaamac Faarax Buureed wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee jamhuuriyadda Soomaaliland toban mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee jamhuuriyadda Soomaaliland koob iyo toban injineer Axmed Jaamac Barre Rooble wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee jamhuuriyadda Soomaaliland koob iyo toban injineer Axmed Jaamac Barre Rooble wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland labiyo toban marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland saddex iyo toban mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland afar iyo toban Professor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland shan iyo toban mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays wasiirka wasaaradda biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland lix iyo toban marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska ee jamhuuriyadda Soomaaliland toddobiyo toban mudane Maxamuud Ciga Yuusuf wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirkii toddobiyo tobnaad sideed iyo toban mudane Fuaad Axmed Nuur wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee jamhuuriyadda Soomaaliland sagaal iyo toban mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland labaatan mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland koob iyo labaatan mudane Axmed Awdaayir Xaaji Xasan wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland labiyo labaatan mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland saddex iyo labaatan mudane Saleebaan Ducaali Xaaji Jaamac wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee jamhuuriyadda Soomaaliland afar iyo labaatan mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle
wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada jamhuuriyadda Somaliland 25 mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga 26 Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta 27 mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Furre wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Somaliland 28 mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee jamhuuriyadda Somaliland intaasi waxay ahaayeen wasiiradii waa 28 nambarka 29 wasiiru dowlayaasha mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo sayniska 30 mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliya amniga gudaha ee jamhuuriyadda Somaliland 31 mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi Xasan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland 32 Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda saddexdaas waa wasiiru dowlayaal nambarka 32aad bay wasiir ku-xigeenadu ka bilaabmayaan mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Somaliland waa wasiir ku-xigeenadii baan imika galnay nambarka 33aad mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka jamhuuriyadda Somaliland 34 mudane Muuse Askar Guuleed Jaamac wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta 35 Marwo Samsom Maxamed Saalax Yacniile wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Somaliland 36 mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta 37 mudane Cali Axmed Cabdi Cantar wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga 38 mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha 39 mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galeyd wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska 40 mudane Sharmaarke Cabdi Muuse Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda 41 mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada 42 mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada 43 Dr. Maxamed Ow Daahir Ibraahim wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 44 injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee jamhuuriyadda Somaliland 45 mudane Jawhar Siciid Warsame wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska jamhuuriyadda Somaliland 46 injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada 47 mudane Maxamed Muuse Bucul Bookh wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka 48 mudane Maxamed Cabdilmaalig Axmed wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka jamhuuriyadda Somaliland allah mahadle intaas ayay mataqaanta wasiiradii wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenku intaasay ku egyihiin waxaan jecelahay wasiirada ka tirsan xukuumaddii xilka tirisay anagoo ku hadlay afka madaxweynaha ahna afhayeenkii madaxweynaha waxaan la farayaa wasiiradii hore inay ku diyaariyaan xil wareejinta muddo saddex ishaa ay ku wareejiyaan xilka ay qaranka u hayaan kuna wareejiyaan cidda uu madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u magacaabay aad iyo aad baad u mahadsantihiin